بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعندا وضيال كسو دوادا وراركي قدن بيه ايه سوماليه عالمك وات كلا سعوتان حلشادا وراركا وات تلادو تضبضا بيشا أبريل سندا لبضا كون يلا باتنكا قوضو بضا آندين هين نوحا كاميدا عبد الرحمن عبد الشكور او طلب حساسي هردقي دولد فدرالك سوماليه كنتو اللانو عيدما دي عقوبا ناكو دابو شيق الكعيو اللي سعيد دنيو أمر بحي وحنكلو ايدين هينا دقال قساريقي سو كرد عقوبا الكبكول إذا ماذا دولة الصومالية ولو ريجت ديجانا لقصوا أبابولية والرأرك جحسو إذا كده احتاج أن بنتو لان يسومالي لان نواندين هنا مرأيك أنك أشاعي إن يديرين يوسف جيس وها هو قام يسر على الشباب يحالة الرئيس الوزراء يوكي وها تنس بتاليال وضبط السيق وكلا يندين هنا وديار جروب الدواشة دورك كاسي أوفا فاصل مركل كلا وعندا وضيال وحن كهر مريا عبد الرحمن عبد الشكور أي دلب حساسي أو حاور دقي دولة الفدرال كصومالية سياسيغا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه ايا قرار او سو دغي برتيسا فيسبوكا waxa uga hadlay qodob xasaasi ah sida arrimaha galmudug xaaladda maamulka koonfur galbeed gaar ahaan xariga sheekh muhtar ruub oo cali abu mansur heshiiska ahmed madobi iyo mucaaradkiisa oo horeen عبد الرحمن عبد الشكور ayaa bogaadiyay heshiiska ay gaareen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka galmudug ahmed qorqor iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi xafa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka warhayo heshiis haatan oo socda madaxweynaha Jubaland iyo mucaaradkiisa isagoo sheegay inuu marayo heer gabagaba ah dhinaca kale siyaasiga عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه ayaa soo hadal qaaday xariga sheekh muhtar ruub oo cali abu mansur oo wali u xiran dawladda Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga wadajir ayaa dawladda federaalka ka dalbaday inay sii deeso ruub si uu ula heshiiyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdi xasiis lafta gareen ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in si wadajir ah loogu istaago colaadaha ka soo cusboonaaday magaalooyinka Kismaayo, Walloween iyo Diinsoor si xal loogu helo. Qoraalka عبد الرحمن عبد الشكور ayaa waxa uu qornaa sidatan. Waxaan bogaadinayaa dadaalka uu madaxweynaha galmudug mudane Ahmed Qorqor ku heshiiyay mucaaradkiisa. Waxaan xogaal ama xog ku hayaa in heshiiska madaxweynaha Ahmed Madobe iyo mucaaradkiisa heer gabagabaha uu marayo. Waxaan dawladda federaalka ugu baaqayaa inay xabsiga ka sii deyso Muqtar Ruubo si loo gaaro heshiis dhexmara madaxweynaha koonfur galbeed iyo mucaaradkiisa kadibna loo diyaar garoobo gogosha wada hadal ee garowga fidsan waxaan markale ku baaqayaa in dhamaanteen dadaal wada jir ah aan u galno daminta dagaalada sokeeye ee duuleedka Kismaayo degmada Walloween iyo Diinsoor ka socda waa colaado dambiyo dagaal lagu galay dhaawacna dhaawacayna dadnimadeena iyo magaca umadnimo ee qarankeena ilaahu quluubta dadkeena isku soo dhaweey dhiga qubanayana istaaji dabeysha koronana markaasi koronavirusna itaal uma hayneen naga badbaadi aamiin ayuu ku soo gabagabeeyay qoraalkiisa عبد الرحمن عبد الشكور puntulan waxay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay magaalada Gaalkacyo xilli Siciid Dani oo amray in ciidamada halkaa la geeyo wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo xarunta galmudug waa xarunta gobolka mudug ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada booliska iyo daraawisha puntulan ay gaareen magaalada Sigaalkacyo kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amaanka Gaalkacyo ciidamadan ayaa la sheegay inuu amray geyntooda magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane waxana la sheegay in qorshaha loo geeyay Gaalkacyo ay tahay xaqiijinta amniga Gaalkacyo oo faraha ka baxay muddooyinkii ugu dambeeyay falal lidi ku ah amaanka ayaa marar kala duwan ka dhacay magaalada Gaalkacyo kuwaasi oo mas'uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaab saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay inay ciidamadan magaalada Gaalkacyo ka bilaabaan howlgal xasilina kaasi oo saameyn doono goobaha ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Puntland ayaa waxa haatan ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanad oo odayaasha dhaqanka deegaanka iyo bulshada qaybaha kala duwan kala hadlay sugidaanka amaanka Gaalkacyo oo maalmo ka hor lagu dhaawacay sargaal ka tirsan ciidamada Puntland ciidanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa qasaare lagu gaarsiiyay sida wararku ay sheegayaan weerar culus oo lagu soo qaaday faahfaahinta dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka koonfur galbeed xilli ay ku socdaalayeen duuleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool wararka oo ah ama weerarka oo ah mid dhabagal ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa daraawishta maamulkaasi ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada weerarka fuliyay ay goobta isaga baxsadeen falka kadib Al-Shabaab oo warka soo saaray weerarkan ayaa sheegatay inay ku dishay ugu yaraan hal askari sidoo kalena ay ku dhaawaceen saddex kale
مجرو ولي وح هذا هذا له وكسو بحي دنك عيد ماذا كونفور قلبيد أو كو أدن ويرر كاسي أو قولة أي كشكتين كو واحدة على الشباب انت بادن عيد ماذا هو انت أي كسوغان باي يبكول أي ويرر كو دفو وكاد دقاقه كلا كلما دقال لم ياشا على الشباب أو كو حوغان قبل كاسي أما قبل داسي ويرر دا على الشباب أو انت بادن أه كو وقاد ماه أي وحا قصارها أو قبادني وكسو غارا عيد ماذا إساقا كلا قوشا قبل دا كونفورتا سوماليا ciidamada dawladduna waxay la wareegeen deegaano laga soo abaabulayo weerar argagixiso wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dawladdu ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolkaasi dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwa ka dhana al shabaab ayaa waxaa lagu soo waramaya in ciidanku ay ku gaareen tuulooyin hoostaga deegaankaas saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay inay la wareegeen ilaa 5 tuulo oo ay ka mid yihiin بول أورنجي ملابلي سيغال إيه بسلي سيدو كليس راكيشا أياه تلمامي إن هولغالادان وجيد كودو أو أحاسي دي لوغور تغيلها ورد على الشباب أي كاسو بابولان هالكاسي وقدامين سراكيشا هذا شيء أياه شاعيي إن هولغال كان ويميد كدي مركي أي كاور هلين ورد ديغانا داس أي كاسو بابولين على الشباب على دا أياها تان كعسان يدونا داخ داخاقيم اللي ترين لوغو دري ميو ديغانا دورا أو كاترسان قبل كشباب اللاوسي Janaale oo dhawaan ay la wareegtay dawladda Soomaaliya ayaa waxa inta badan weerar gaad ma ah ku qaada dagaalyahanada al shabaab. Xisadu dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay taagan tahay iyadoo dhibaato xoogan uu haatan ku hayo caalamka oo dhan cudurka coronavirus oo sababay dhimashada kumanaan qof oo ku kala nool. Daafaha dunida ayaa waxa gudaha dalka iyo dibadiisa ka socda maalmihii ugu dambeeyay wacyigelin iyo fariimo kala duwan oo loo jeedinayo shacabka. Deegaanada Puntland iyo Soomaaliland iyo qayb ka mid ah koonfurta dalka ayaa waxaa gaafureegaya dhalinyaro isku abaabulay kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ka wacyigelinaya qatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Magaalooyin badan qaarkood ayaa markaasi lagu soo rogay xaalad bandow ah si looga hortago cudurka coronavirus, halka dad kala duwan lagu karantiilay magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo Hargeysa si loo hubiyo badqabka caafimaadkooda. Kooxaha dhalinyarada ah ee isku abaabulay oo macyiga kala duwan la baxay deegaanada dhacamiiga iyo sidoo kale tuulooyin qaarkood safarro ku tagay si ay shacabka ugu gaarsiiyaan fariimaha wacyigelineed ee ku aadan cudurkaani halista ah. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo intooda badan aysan ka howlgelin dhaqaatiir markaasi waaweyn, kana jiraan baahiyo caafimaad oo aad u badan, ayaa dhinacyada Puntland iyo Soomaaliland ay haatan ku wada loolamayaan siyaasad ahaan. Wasaaradaha caafimaadka Puntland iyo Soomaaliland oo mid walbaahi ay huwan tahay siyaasadda xukuumaddeeda ayaa kooxaha dhalinyarada ku cadaadinaya inay ka gadaan shacabka siyaasadooda si ay waxqabadka dawladeed mid walbaaba ay markaas uga darsato liiska, taas oo ka dhigan in xurguftii siyaasadeed ee u dhaxaysay labada dhinac ay haatan u rogeen loolan caafimaad oo ku aadan deegaanadaas. Fariimaha wacyigelinta ah oo maamul kasta dhankiisa ka wado ayaa magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee la marayo lagu xardhay calanka iyo astaanta maamulka, waxaana shacabku ay wada gaarsiinayaan labada maamulba fariimo isku mid si looga hortago cudurka coronavirus. Wasaaradaha caafimaadka Puntland iyo Soomaaliland ayaa agab kala duwan ku wareejiyay dhalinyarada isku abaabulay si ay bulshadooda ugu wacyigeliyaan khatarta ka dhanka cudurka coronavirus. Waxaana hadda la galay xaalad dagaal oo qabow oo mid walbaahi ku tijaabinayo awooddiisa si kan kale uga saaro meesha halka dhaqaale badanna ay ku bixinayaan arrimahaasi. Tan iyo dagaaladii u dhaxeeyey dhinacyada Puntland iyo Soomaaliland ee ka dhacay gobollada waa gobolka Sool sanadihii 2018 ayaa waxaa socday siyaasado isbedbedel ah iyo xurguf adag oo salka ku haysa ka talinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo mid walbaaba dhankiisa uu ka sheeganayo. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa la dhigay qaybta daryeelka degdega ah ee isbitaalka kadib markii xaaladdiisa cudurka coronavirus ay ka sii dartay sida uu sheegay xafiiskiisa Downing Street. Britain ma lahan wax qorshe adag ah oo degan oo la xiriira cidda shaqada sii wadaysa haddii ra'iisul wasaaruhu uu noqdo mid aan waxba qaban karin. Hase yeeshee, Johnson oo 55 sano jir ah ayaa xogeyaha arrimaha dibadda Dominic Raab weydiistay inuu shaqadiisa sii wado. Johnson ayaa xaddi la dhigay isbitaalka kadib markii 10 maalmood oo xiriir ah lagu arkayay astaamaha cudurka coronavirus. Saraakiisha ayaana sheegay in Johnson uu dareemayay qandho heerkulkeedu sareeyo iyo astaamo kale oo ka mid ah kuwa cudurka coronavirus.
ee la wareedii ku dhaw xafiiska Downing Street ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Johnson lagu xiray qalabka laga qaato neefta. Galabta ayaa xaaladda ra'iisul wasaaruhu ay ka dartay, waxaana ka dib talo ka timid dhakhaatiirtii saldhigay qaybta xaaladda degdegga ah ee isbitaalka. Waxaa sidaas yiri afeen u hadlay xafiiskiisa. Xafiiska Downing Street ayaa sheegay in go'aanka Johnson lagu dhigay qaybta xaaladda degdegga ah loo qaatay si loo muujiyo taxaddar dheer ah. Johnson ayaa 27 Maaj ku dhawaaqay in cudurka laga helay, wuxuuna wixii markaa ka dambeeyay ku sugnaa xaalad go'doon ah isagoo degan qayb kore oo ka tirsan dhismaha xafiiskiisa Downing Street. Britain ayaa waxa ay bartamaha kaga jirtaa faafitaan xoogan oo sameynaya cudurka coronavirus, iyadoo dalkaasi laga xaqiijiyay ku dhawaad 50,000 oo kiis iyo dhimashada ku dhawaad 5,000 oo qof ilaa iyo hadda. Johnson waxa hogaamiyaha ugu magaca dheer caalamka ee uu cudurkan ku dhacay, hase yeeshee wasiirka caafimaadka Matt Hancock iyo dhaxal suga ee boqortooyada Sacuudiga waa dhaxal sugaha UK Prince Charles ayaa labadaba laga helay cudurkan, inkastoo ay kadib ka soo kabteen. Mareykanku waxa uu shaaciyay inay dileen Yusuf Jiis oo ahaa hogaamiye sare oo Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrikom ayaa shaac ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah 3 qof lagu dilay duqeyn ay Soomaaliya ka fuliyeen 2 Abriil oo markaasi ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyahan ayaa Afrikom ku sheegtay inuu ahaa Yusuf Jiis oo ka mid ahaa aasaasiyaashii kooxda Al-Shabaab, isla markaana agaasimay weerar badan oo kooxdu ay ka fulisay Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika qaarkood. Taliyaha Afrikom General Stephen Townsend ayaa yiri Yusuf Jiis waxa uu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa argagixisada Al-Shabaab, waxa uu ahaa nin dhibaato badan, arxan daran, kana mas-uul ah in dad badan oo aan waxba galabsan ay noloshooda waayaan. Dilkiisa waxa uu Soomaaliya iyo dalalka dariska ahba ka dhigayaa kuwa ka nabdoon sidii hore. Weerarka lagu dilay Yusuf Jiis ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bush Madiina ee gobolka Bay, isla markaana 135 meel dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Afrikom waxa ay sheegtay in inkasta oo qaarijinta Yusuf Jiis ay meesha ka saartay inuu dib dambe geysto, haddana loo baahan yahay in la sii wado dadaalladooda joogtada ah ee loo baahnaa ama loo baahan yahay si nabad iyo xasilooni joogto ah loogu soo daabulo Soomaaliya. Dhinaca kale, Afrikom ayaa sheegtay in duqeyn kale oo cusub oo 6 Abriil laga fuliyay magaalada Jilib lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Afrikom ayaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay 5 ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Afrikom waxay sheegtay in ay qiimeeyeen in aan duqeyntaas lagu dilin ama lagu dhaawicin dad shacab. Gudaha daawada saaxiibey, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka, oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh. Daawadayaal, waan idinku mahadsantihiin la socodka iyo sidoo kale ku xirnaanta barteenaan aan ku leenahay YouTube.